kusoo dhawaada warka duurnimo ee calan sida media fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo talaada ah khudbo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah axmed madobe oo si toosa ula hadlay una weeraray ra-iisul wasaare roble ma tihid musharax mas-uuliyadda adiga ayay tahay isla markaasina mas-uuliyaddaadi waa gabtay hase ahaatee ra-iisul wasaare roble ayaa asagana si toosa ugu jawaabay master madobe madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe ayaa khudbad kulul ka jeediyey shirka madasha iskaashiga soomaaliya ee caalamka wuxuuna dowladda soomaaliya ka dalbaday inay gobolka gedo ku wareejiso maamulka jubbaland isagoo ka hadlaya xaaladda doorashada dalka ayuu sheegay in heshiiskii ay ka mid ahayd in la xalliyo arrinta gobolka gedo oo ay haystaan ciidamada iyo jubbaland oo loo diray isla markaasina aysan dowladda federaalka soomaaliya xallin loogana baahan yahay inay dowladda ku soo wareejiso jubbaland markaasina ay doorasho dhici karta ayuu yidhi axmed madobe waxa uu yidhi axmed madobe saddex bilood ayaan qaylinaynay maxay qabatay dowladda federaalka soomaaliya ciidamadii maka soo saartay gobolka gedo sidee doorasho ugu dhacaysaa jubbaland marka puntland doorashadu ka qabato laba meel hirshabeelle galmudug iyo koonfur galbeedna ka qabtaan laba meel jubbaland hal meel miyaa ku qabanaynaa ayuu yidhi mise dowladda ayaa gedo xaq u leh inay ku qabato doorasho ha la qeexo jubbaland meesha wax ku qabanayso haddii kale dowladda qoraal ha soo saarto oo ay ku leedahay inay la wareegayso gobolka gedo idinkoo sababaynaya ayuu yidhi axmed madobe ee khudbad ka jeediyey shirka mar uu si toosa ula hadlay ra-iisul wasaare roble ayuu axmed madobe yidhi ra-iisul wasaare roble ma tihid musharax doorka aad leedahay waa inaad qaadato ayaa lagaa rabaa ayuu yidhi roble arrinta doorashooyinka soomaaliya waa xasaasi waxay keeni kartaa doorasho oo la musuqmaasuqo iyo dib u dhac aad u fara badan waxaa jira musharaxiin iyo dad cabanaya arrinta somalilan waa lasoo qaaday waa la cabanayaa guddoomiyaha aqalka sare waa mas-uulka ugu sarreeya ee kasoo jeeda somalilan xaq ayuu u leeyahay waxaan qabaa in dib isugu noqdaan axmed madobe ayaa soo jeediyey in wakhti badan ay lumisay dowladda federaalka soomaaliya iyada oo aan wax tallaabo ahi qaadin wuxuuna soo jeediyey in la dhagaysto cabashada musharaxiinta ee ku saabsan guddiyada heer federaal iyo dadka ku jira isla markaasina ay mudan yihiin in la qanciyo ma mudna in la yidhaahdo waa laga gudbay roble mas-uuliyadda adiga ayay kugu dhacaysaa ma tihid musharax muddada intaas la eg waxay ahayd in la isu yimaado oo laga doodo waxa socon waayey iyadoo beesha caalamka ay joogto ayaa ka mid ahayd khudbaddii axmed madobe oo ku baaqay in wadahadal la isugu yimaado dhinaca kale ra-iisul wasaare roble oo ka jawaabay hadalkii axmed madobe kana dalbaday raaligelin xooggan inuu bixiyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa ka jawaabay hadalkii uu axmed madobe ka sheegay shirka madasha iskaashiga soomaaliya kaas oo ay ka soo qayb galeen dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka axmed madobe ayaa kulanka ka sheegay in dowladda federaalka ay ciidamo maleeshiyaad ahi geysay gobolka gedo isla markaasina ay ka baxday heshiiskii ahaa inay ciidamadaasi ka saarto gobolka ka hor inta aysan dalka ka dhicin doorasho waxaan ku baaqayaa in ciidanka jubbaland laga saaro gobolka gedo haddii la rabo in doorasho la qabto ayuu yidhi axmed madobe hase yeeshee ra-iisul wasaare roble oo daba socda hadalkaasi ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in ciidamada dowladda lagu tilmaamo maleeshiyaad isagoona shirka ka sheegay inuu ka cudur daaranayo eray bixinta axmed madobe uu sheegay waxaan ka cudur daaranayaa in ciidamada soomaaliyeed uu jabhad ku tilmaamo axmed madobe axmed madobe waa inuu raaligelin ka bixiyaa hadalkaasi sababtoo ah ciidanka jabhad ma ahan waa ciidan qaran ayuu yidhi ra-iisul wasaare roble u jawaabay axmed madobe jawaabta uu bixiyey ra-iisul wasaare roble ayaa aad u soo daahday markii loo eego farqiga u dhexeeya labada hadal waxayna dadkii goobta ku sugnaay sababta ku sheegeen in ra-iisul wasaare roble lala soo hadlay kadib loo sheegay inuu jawaab siiyo madaxweyne axmed madobe si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ahay markii jawaabta oo lasoo daahay in filla soomaali la soo hadashay isla markaasina lagu yidhi waa inaad u jawaabta axmed madobe xiisadda ka dhex oloosan axmed madobe iyo madaxda dowladda ayaa sare u sii kacday kadib markii uu dhowaan ku hanjabay inaysan doorasho ka dhacaynin gobolka gedo maadaama ay gacanta ku hayso dowladda federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka iyo siyaasiyiinta ayay waxay noqotay middimiddi gudaag isla markaasina shacabka soomaaliyeed ayaa halkaasi dhibaato xooggan ku qabo lama saadaalin karo sida ay wax noqonayaan inuu dagaal dhacayo in halkaasi lagu heshiin doono maadaama xamar ay ka socoto doorashooyin iska soo horjeedo axmed madobe halka uu ka soo qaylinayo saciiddanina halkaas uu ka soo qaylo dhaaminayo si kastaba ha ahaatee soomaaliya ayaa iminka xaaladeeda ay tahay mid washwash ah xog xasaasiya luul maxamed sheikh farmaajo filla soomaaliya ayaan kugu soo gelaynaa cidna kama xoog badin isla markaasina haweenkii ugu badnaay abid
ama haweenka Soomaaliyeed ayaa madaxweyne farmaajo u hanjabay isla markaasina sheegay inay dirbiyaha ka soo daadan doonaan filla Soomaaliyeena lugta kaaga soo jiidi doonaan isla markaasina bannaanka ku soo dhigi doonaan haddii aad wax ka bedelin sidaa iminka wax u wadid dumarkii Soomaaliyeed oo Muqdisho ku shiray ayaa afka soo furtay Luul Maxamed Sheikh oo kamid ahayd haweenka Soomaaliyeed ayaa si weyn madaxweyne farmaajo ku dhaleeceysay sida dowladda uu hoggaamiyo ay u maareynayso doorashada dalka iyadoo ugu goodisay in madaxtooyada ay ugu daadan doonaan markii uu dhammaado muddo xileedkiisa ayagoo dumar aad u fara badan isla markaasina ka soo jiidi doonaan Luul Maxamed waxay sheegtay in madaxweynuhu uusan ka soo bixi karin filla Soomaaliya iyadoo arrin laga yaxyaxo ku tilmaamtay in 4 sano oo kale uu doonayo inuu xukunka sii joogo isagoo cabsi darteed ugu baaqanaya xafladaha lagu casumo ayay tiri isla markaasina filla Soomaaliya uu soo dhaafi la'yahay sidoo kale waxay sheegtay inay ka mid ahayd dadkii u ololeynayay markii lasoo doortay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo isla markaasina ay hawsha ololaha ka waday magaalada Nairobi asna uu la joogay waxaad maantana leedahay Nairobi ayaa dalka laga duminayaa shalay markaad ka soo kambayn garaynaysay maxaq bay ahayd maantana mabaadil baa xilligaasi waxaad noo sheegtay 4 sano kadib inaad xilka dhigayso oo nabadoon aad noqonayso dhagahaaga iyo afkaaga ha ismaqleen ayay tiri waa ceeb nin weyn oo la karaameeyey oo sidaan u dhaqmaya ayay tiri maama Luul Maxamed isla markaasina dhagta dhiigga u dartay sheegtayna in uu ninkaani ceeboobay sidoo kale waxay sheegtay in farmaajo aysan ka yeeli doonin inuu dalka qalalaase geliyo haatana la marayo xilli laba guddi doorasho la iska reed dhisay isla markaasina dalka uu meel halis ku socdo madaxweyne waxaan kuu sheegaynaa 3 madaxweyne ayaa lagugu garab dhisayaa waddankan adigu ma lihid waa lagula leeyahay mana kaa yeelayno waxa aad waddo annagoo dumar ah ayaan filla Soomaaliya kuugu soo galaynaa cidna kama xoog badnid ayay tiri maamada iyadoo sii hadlaysa maama Luul Maxamed ayaa waxay tiri 8 Febraayo boqolaal haween iyo caruur ahi annagoo ah ayaan derbiyada kaaga soo dhacaynaa iyadoo aan dhiig la daadin ayaan kaa soo saaraynaa filla Soomaaliya naga xisho fadlan madaxweyne farmaajo naga xisho oo ummadda Soomaaliyeed ka xisho waddada aad nagu waddo waa waddo qaxar ah ayay tiri maamada sidoo kale Luul Maxamed waxay su'aashay madaxweyne farmaajo filla Soomaaliya intaa ka soo baxdo goormee kuugu dambaysay inaad stadium Muqdisho tagto kama soo bixi kartid filla Soomaaliya see rabtaa marka 4 sano dalkan inaad ku xukunta ayay tiri dhinaca kale madaxweyne Saciid Danyo 4 dalab xasaasi ah u gudbiyay dowladda federaalka Soomaaliya shirkii madasha iskaashiga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo khudbad ka jeediyay furitaankii shirka madasha Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa ka hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka 2020 Mr. Dani oo shirka uga qayb galayay aaladda Zoomka ayaa eedeyn culus u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya taas oo la xiriirta qabashada doorashada sidoo kale wuxuu soo bandhigay tabashada ay ka qaban doorashooyinka taas oo ay ugu horeyso arrinta gobolka Gedo iyo dooda ka taagan guddiyada doorashooyinka Soomaaliland madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa sii watay ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 4 qodob oo kale ah 1 inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Gedo Jubbaland si ay doorasho ugu qabato 2 in la tashi guud laga sameeyo guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada gobolada waqooyi Soomaaliland 3 in la xaliyo arrinta la xiriirta xubnaha qaar ee guddiyada doorashooyinka ee walaaca laga muujiyay ay ku jiraan kuwo aan buuxin shuruudihii heshiiska doorashada 4 inay kulan degdeg ah isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxda maamul goboleedada si loo xaliyo arrimaha iminka taagan dankiisa wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swam oo goobta hadalka jeediya ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in doorashada 2020 ay qotomid xur iyo xalaal ah isla markaasina ay u dhan yihiin dhinacyada ay qusayso oo dhan hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu wali khilaaf xoogan uu ka taagan yahay hannaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka siiba dhismaha guddiyada ka shaqeynaya si kastaba ha ahaatee mucaaradka ayaa ayagana guddi samaystay isla markaasina waxa ay doonayaan inay doorasho qabtaan isla markaasina iska bareejiyaan filla Soomaaliya hase ahaatee madaxweyne farmaajo iyo filla Soomaaliya ayaa dhag jalaq u siinin cabashada mucaaradka iyo maamul goboleedyada isla markaasina waxaa macquul ahay dalka in uu qalalaaso xooggan oo galo oon kasoo laabasho lahayn taasina waxaa loo aanaynayaa madaxweynaha iminka talada haya madaxweyne farmaajo isku dhajiyay kursiga isla markaasina dumarkii Soomaaliyeed ay ugu hanjabeen in ay lugta ka soo jiidi doonaan 8 Febraayo haddii isku dhajiyay halkaasi xaaladda dalka Soomaaliya ayaa iminka ah mid washwash ah fadlan nala joog